aad baad u mahadsantahay walaalkay Cabdiqani, waa ku dhowahay, waana waxaan baleynayaa raadiyo kulmiye, waana bogaadinayaa runtii raadiyo kulmiye waa raadi Soomaalida aad ugu weyn guud ahaan gaar ahaan reer Muqdisho. Raadiyo kulmiye waa raadiyo warbaahin dowrkii iyo kaalintii warbaahineed intee si buuxda oo fiican oo tayeysan oo haqabtiran uga soo baxday, haddana horumarkii kaleentadna gacan ka geysatay oo horumarka dalka qaybo aan warbaahinta aan ahayn oo horumar kale ah ka qayb qaadatay oo aan tusaalooyin usoo qaadan doono. Markii aan ku bilaabo kaalinteeda warbaahineed, warbaahinta traditional waxaa la dhahaa sidii hore waxay ahaan jirtay warbaahinta inay ka shaqeyso saddex wax oo kale: education, entertainment iyo news, waxbarasho iyo madadaalo iyo akhbaar. Waxaa ku cusub oo warbaahinta lagu soo kordhiyay awareness ama wacyigelin. Saddexdii hore si fiican uga soo baxday, kan kale oo wacyigelintana si kale fiican uga soo baxday, iyadoo qaarkood isdhexgelisay oo qaarkood isku kabtay si aad ugu sii qurux badnaadaan. Oo runtii wax aad Soomaalida haddaan nahay noo cajibiyay uga soo baxeen meeshaas. Newsko kale haddaan ku bilaabo, runtii waa idaacad magaceeda uu racsan yahay ku dhig ah kulmihii kulmana jiro kaamana jiro, taasoo ku tusaysa newska waxyaabaha ugu waaweyn looga baahan yahay. Mid ka mid ah oo ah dhexdhexaadnimo intii ugu macquulsan dhexdhexaad la noqon karo, waana dhexdhexaadnimo dhammaystiran sida ay warbaahinta ahaanta xogaha usoo gudbiso oo akhbaaraadka ay noogu soo tabiso. Sidoo kale waa warbaahin xaqiiqda markasta ku sanaleysan, warar kurtirikuteena iyo war aan xaqiiqsaneen iyo war la mala awaali iyo war aan sal iyo raad lahayn lagama helo. Xaggii newska markaan taas uga gudbo xaggii educationka, wax badan ayay kaalin weyn ka qaadatay raadiyo kulmiye. Tartanka bisha barakeysan Ramadaan oo maadii diin lagu barto diinta oo kutub iyo tafsiir ay ka baxaan iyo dhaqankii iyo xataa ay nambaraysaa oo barnaamijka hidaha iyo dhaqanka, barnaamijka aan dhihi mutimaal alistaad maax rugca daaweyn uu soo jeediyo iyo kalmaan laftirkeeda oo aan ka baranno laftirkeeda mahmahayo iyo suugaan iyo mararka qaar aan ka baranno runtii marar badan. Tan kale markaan u gudbo madadaaladana, waxaan dhihi karaa waa kaalin sida ugu wanaagsan sidii labada kale hore ugu soo baxday, oo kalmaan ayaa ka mid ah madadaalada suugaanta qaarkeed barnaamijyada qaar sida barnaamijka dhalinyarada ee galab wanaagsan iyo barnaamijyo fiidkii soo gala oo fiid dambe oo shan saac meelahaas camal barnaamij soo gala oo kulanka keenen sena qayb madadaalaha ku jirta. Runtii madadaaladii iyo intaas waxaan uga baxay saddexdii hore caadiga, midkii cusub wacyigelintaana isaguna sida ugu fiican uga soo baxday raadiyo kulmiye, sida ugu quruxda badan ayaa uga soo baxday oo wacyigelin wax alla wixii ina loo sheega u baahan nahay oo muhiimna ah ayay noo sheegtaa, iyadoo noogu sheegayso qaab xikmadeysan, xirfadeysan, jiliin macaan oo beel ah oo runtii nagu soconaya aan la dhaceyno aanan qaadanayno oo runtii aad noogu soo karkariso wacyigelin waddankan wax ka xaqabtiray raadiyo kulmiye. Aad bay ugu mahadsan tahay wacyigelin dhinac kastana leh
oo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, dhinacyo badan oo kala duwan ay inaga wacyigelisaa oo muhiim u ah in laga wacyigeliyo. Runtii kaalin weyn oo muhiim dhinacaas nooga soo baxday. Tusaalooyin badan hadda ma sii geli karo waqtiga igu yar. Waxaan u gudbayaa marka warbaahin ahaan afartaas markii laga soo tago warbaahinteed. Waxaan warbaahin inay qabato Radio Kulmi oo ka mid ah horumarka dalka. Waxaan ka soo qaadanayaa saddex tusaale. Kow, Radio Kulmi iyo ururka haweenka Soomaaliyeed waxay iska kaashadaan oo wadajir uga shaqeeyaan garab istaagga haweenka la dulmay, haweenka tacadiyada la kulmay. Garab istaagooda isbitaal Bidey ku yaala Dayniile ay qayb ku leeyihiin oo ay howlahaas ku qabtaan. Runtii waa howl ka baxsan warbaahin oo lacag iyo waqti shaqo kale oo aan warbaahin ahayn ay Radio Kulmi ku gelinayso si dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu qabato. Waa tan labaad aan usoo galay naadiga ani aan ka tirsanahay, aan gudoomiyaha ka ahay, aan aasaasay la yiraahdo naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra, ayaan dhexdaas wuxuu qabtay dood cilmiyeed ciwaankiisu ahaa, ciwaankeedu ahaa maxaa inoogu wacan qaranjabka. Dood cilmiyeedkaas runtii kaalin weyn waxaa ka lahaa oo inay hirgasho suurtageliyey oo aad u fududeeyey oo gacan weyn ka geystay Radio Kulmi, gaar ahaan gudoomiyaha iyo milkiilaha Radio Kulmi Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo runtii shaqsi wadaniyad aad u ballaaran Ilaahay uu ku manastay ah. Inkastoo markaas uusan magaalada Muqdisho joogin xilligii dood cilmiyeedkaas aan qabanayn ay dhacaysay oo uusan nagala soo qayb gelin oo ka xumaa, laakiin in ay doodaasi dood cilmiyeedkaas qabsoonto Ilaahay ka sokow. Asaga ugu mahad celinayna, abaal weyn uga hayna, ugana ducinayna. Tan saddexaad aan tusaale usoo qaadan waxay tahay maktabad akhris oo ay u sameysay naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Runtii arrimahaas ballaaran ee qabanayso oo ku warbaahinta qaarkood iyo kuwa aan warbaahinta ka baxsan, tusaalooyin hadda aan soo qaatay ba, waxaa dowr aad u weyn iyo kaalin muhiima looga baahnaa dhinacaas dowladda. Way ka yara gaabisay sida noo muuqato, laakiin waxaa la yidhi meeshii nin maqan lagu tago nin joogo ee ceebtiis tahay. Runtii Radio Kulmi annaku wax walba noo tahay, waa nagu weyn tahay, waa ku intifacsanaa indhayay noo tahay. Haddana bulshada Soomaaliyeed aad baan uga mahadcelinaynaa, aad baan ugu mahadsantahay. Hadaba billahi tawfiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.